ciidamada xaq udirirka s a c ayaa gacanta ku dhigay goordhaweyd maxaabiist tira badan oo ka tirsan jufada habar jeclo islamarkaana ka mida ciidamada habar jeclo ee ku go-doonsanaa gudaha saldhigga gooj cadde shan gaari oo tan iyo galabta go-doon ugu jiray xabaduna ay ka dhex socotay ayaa ugu dambeyn ciidamada xaq-udirirka ah waxay ku guulaysteen in qaar ka mida gaadiidkii ay gacanta ku dhigaan maxaabiisna ay ka qabtaan ciidamada habar jeclo ee la fariisin waayey maalmihii lasoo dhaafay shan gaari oo ka mid ahaa gaadiid kale oo dagaal ku qaaday agaga galbeed ee ciidamadu ay joogaanee saldhigga gooja cadde ayaa ugu dambeyn waxaa ka haray shan gaari oo sida warqabad t v horey uu idinkugu sheegayba ay hareereeyeen ciidamada xaq-udirirka ah ee s s c sarkaal ka tirsan xaq-udirirka oo goordhaweyd warqaba t v la hadlay ayaa waxa uu u sheegay in shan gaari oo go-doon ugu jiray muddo saacadaana uu dagaal dhex mareeyey ugu dambeyn saddex ka mid ah ay gacanta ku dhigeen halka sidoo kale marka la fiiriyo dagaalka inta uu socday shantii gaari mid ka mid ah ay gubeen midna uu ka fakaday sarkaalkan waxa uu sheegay in markii hore dhammaanba gaadiidkan ay gubi kareen balse ay u arkayeen in ay qabsan karaan isku dayadaas ayuuna sheegay in ay qeybtood ku guulaysteen oo ay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ah gaadiidkii dagaalka ee sida tooska ah dagaalka uga qeyb qaadanayay uguna jiray go-doonka ciidamada xaq udirirka s s c ay geliyeen waxauu sidoo kale sheegay in, in mid ka mida gaadiidka oo isku dayay inuu baxsado ay sidoo kale gubeen halka mid kalena ay u suura gashay inuu baxsado fakado aagagga dagaalka sidoo kale sarkaalkan waxa uu warqaba t v usheegay in qaar kamid a ciidamadii go-doonka ku jiray ee s n m ay u suura gashay in ay halkaas isaga baxsadaan islamarkaana nin walba uu naftiisa la baxsado waxa uuse u xaqiijiyay warqaba t v wararka soo baxay dhwa goor dhaweyd ee sheegaya in maxaabiist ka tirsan ciidamada snm gacanta lagu dhigay sarkaalkan oo aan weydiinay sax ahaanshiyaha warka sheegaya in ciidamo ay qabteen goordhaweyd ayaa sheegay in ciidamadan ay gacanta ku dhigeen intooda badan ay kasoo jeedaan jufada habar jeeclo waxuuna sheegay in ay dhab tahay iyo xaqiiqo biya kama dhibcaan ah warka sheegaya in ay gacanta ku dhigeen ciidamadan kasoo jeeda beesha isaaq waxa uu sheegay ciidamadan inay e -da da ka mid ahaayeen ciidamadii habar jeclo ee maalmihii lasoo dhaafayba dagaalka iyo sidoo kale weerar ka waday waxauuna sheegay in hadda maxaabiistan ay meesha la fadhiyaan calaacal baryo iyo sidoo kale tuugma aan waqtigeeda la joogin sarkaalkan waxauu sheegay in shuruuc kala duwan laga soo saaray maxaabiistan islamarkaana loo wareejinayo dhankaas iyo magaalada garowe ee caasimada dowlad goboleedka puntland halkaas oo lagu xirayo waxuse sheegay in ciidamadan intooda badan ay dalbanayaan in aan loo wareejin magaalada garowe oo haddii laas caanood ama magaalo kale beesha dhulbahanta ku xiranayso ay diyaaru yihiin laakiin ay dalbanayaan oo ka baryayaan dhaqanka iyo waxgaradkaba inaan loo gudbin dhankaas iyo magaalada garowe waxaase loo sheegay in ay tahay heshiis iyo isafgarad ay gaareen maamulada khaatumo iyo sidoo kale dhankaas iyo puntland waxuuna sheegay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay qaadan lahaayeen go-aanka kama dambaysta ah saraakiisha xaqudirirka ee s s c iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saamaynta ku leh waxay u muuqdaan in ay hadda gaarheen guul la taaban karo iysidoo kale go-aano wax ku ool ah oo la qaadan karo muuse biixii iyo maamulkiisa isaaq waxaa iska beddeshay guud ahaanba siyaasadii ay ku wajihi jireen dhammaanba deegaanada ay gacanta ku hayaan qorshayaashaas oo ahaa kuwa ay degsadeen koob iyo soddon sano ilaa laba iyo soddon sano ka hor ayaa hadda dagaalkan ay beesha dhulbahanti qaaday iyo ciidamada xaqudirirka sc uu meesha ka saaray xaqudirirkan s s ayaana waxaa gebi ahaanba ay soo afjareen maalmihii madoobaa ee dhibta badnaa ee dulmiga lahaa ee ciidamada s n m waxaa sidoo kale hadda dulmigii si lamida ugu soo baraarugay dhankaas iyo beesha gadubiirsay waxaana beesha gadubiirsay ay u muuqataa inay qaadanayso go-aan cad oo ay gebi ahaanba kaga baxayso nidaamka s n m dhowaanayay ku dhawaaqeen in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee ay go-aanka ka qaadan lahaayeen dhankaas iyo ciidamada slm waxayna sheegeen in tillaabo walba oo la qaado ay u muuqanayso inay tahay tii meesha ka saari lahayd dhammaanba dhinacyadan iyo sidoo kale go-aanada kala duwan ee ay qaadanayaan odayaal dhowaan hadlay waxaay muuse biixi ka diideen kulankiisa markii isagoo war laga waayey muddo afartan iyo sideed saacadood waa sideed iyo afartan saacadooda kadibna waxay qaateen go'aankaah inay qaataan shir ay iyagu aayahooda kaga tashanayaan nidaamka s n m iyo beesha isaaqodayaashooda ayaa si weyna hadda uga cabsanaya shirkan iyo waxa ka soo bixi kara waxayna sheegayaan in la joogo xilli in aan la joogin xilligii la qabsan lahaa shir looga soo horjeedo dhankaas iyo somalilan dhinacyadan somalilan ayaana waxa ay u dirayaan magaalada borama siyaasiyiin nidaamka s n m daacad u ah isla markaana nidaamkaas la shaqaynaya madaxweyne ku-xigeenka somalilan ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan cabdilaahi seelici ayaa isagu waxa uu ku darmaday dhinacyada aayaha gobolka awdal in laga taliyo sida weyn u danaynaya waxuuna sheegay gobolkaas awdal saddex iyo toban sano oo isaguo madaxweyne ku-xigeen ahaa inuu ku dulmanaa nidaamka maamulka somalilan maalmihii ka horreeyey ee daahir riyaalana waxa uu sheegay wax loo qabtay oo maanta la sheegi kara inaysan jirin saylaci ayaa sheegay in airaboorkii magaalada goobihii waxbarashada goobihii danta guud goobihii maamulka iyo goobihii arrimaha bulshada loogu talogalayba ay ka liitaan deegaanada kale taasna ay muujinayso sida dhinacyadu ay mar walba ugu fashilmeen in ay wax u qabtaan dadka gobolka sool islamarkaana la gaarhsiiyo dhammaanba dhinacyada iyo tillaabooyinka loo baahan yahay saraakiisha xaq u dirirka ah ee s s c ayaa furo u noqotay in xitaa dadka gobolka awdal oo markii hore madaxa looga taagnaa afkana la qoban jiray hadda ay ka fakaraan sidii ay aayahooda iyo dantooda uga fakeri lahaayeen waxaana tani ay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa watigii ugu fiixnaa iwaqhtigii ugu habboonaa ee dadka gobolka awdal ay miiska soo dhigi lahaayeen tabashadooda taas oo ka dhigan in la joogo xili adag oo maamulka s n m lala xisaabtami karo uusanna diidi karin maamulkaas la xisaabtanka haddii maalmihii hore dadka afka la qaban jiray haddii loo sheegi jiray in qarannimada somalilan wax loogu yeeray oo been iyo brobaganda ay kasoo horjeedaan haddii loo hanjabi jiray haddii deegaankiisa laga cayrin jiray haddii madaxa la jabin jiray iyo haddii la qaadan jiray go-aano qaraar oo dadka lagu dhibaateeyo maanta maalmahaas waa lasoo dhaafay maanta waa maalmihii la qaadan jiray go-aamada tooska a islamarkaana maamulka s n m uu ku qasban yahay in uu soo dhawaysto beelaha kala duwan dadka gobolka awdar waxaa loo ogol yahay wax walba oo la xidhiira nidaamka s n m wixii ay kaga baahan yihiin maanta muuse biixina waxa u arkaa inuu joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee arintaas uu ka soo dhalaali lahaa taas oo ka dhigan in hadda uu aqbalayo wax walba oo loo sheego soo jeedin walba o u dheganagul yahay dalab walbana fulinteeda uu diyaar u yahay warqabad t v ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah deegaanka ee jabka nidaamka s n m